waxaan warbixinteenan kooban aynu ku soo qaadanaynaa yahay dalkaasi Ruushanka ayaa waxa la tilmaamay inuu leeyahay hubka aadka wuxuu burburiyaa isla markaasina waxaa looga cabsi qabaa inuu mustaqbalka dhow inuu markaasi yeesho hubka markaasi wax sida daran wax u gumaada isla markaasina caalamku uu iska madnuucay inuu ku dagaalamo dalkaasi Ruushanka ayaa waxa uu ka mid yahay wadanada ugu horumarsan dhinaca militariga isagoo markaasi hubka uu sameystaa oo markaasi militarigiisu uu sameystaa uu yahay mid markaasi adduunweynaha kuwa ugu caasiray hasiba ahaatee waxaa isa soo tarayaa muddooyinkii u dambeeyay in dalkaasi Ruushanku uu horumar ballaadhan ka gaaray dhinaca hub samaysashada iyadoo hubkaasi uu samaystaa uu markaasi uu gaaray heerkii markaasi adduunku iska madnuucay inuu hubka caynkaas oo kale uu samaysto hubkaasi oo aad u khatar badan isla markaasina adduunweynuhu markaasi uu iska madnuucayo in lagu dagaalamo hubkaasi weapons of mass destruction hubkaasi aad wax u gumaada oo nolosha bini'aadamka markaasi si kasta uu wiiqi karaa ayaa waxay adduunweynuhu u yahay mid markaasi ka soo horjeestay oo runaantii iska madnuucayna ku dagaalamaan inkastoo xiriir gaar ah iyo meelo gaar ah ay iskaga xakimeeyeen isla markaasina ay iskaga xareeyeen hubkaasi aadka wax u gumaada iyaga oo badbaadinaya isla markaasina ilaalinaya badqabka dadka bini'aadamka ah noloshooda iyo deegaanka laftigiisaba iyadoo adduunyadeenu ku kornoolahay xilliyadan uu ka socdo dagaalka qaboobay oo adduunweynuhu uu isticmaalo siyaasad qaboow aan la fahmi karin isla dhinaca soo jeedinta isku habaynta iyo isku dibaridkuba waa aniga oo ah Mr. Ayubi Akhyaar isma dhaafno intana warbixin la mid ah aynu ku kulmayno sidaas iyo isma dhaafno Shark away from me, yeah.